wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed oo weeriya gaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi ayaa socdaal shaqo ay ku soo gaareen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa goorantii waxay socdaalkooda ka bilaabeen dheedheenta garoonka Xaji Daar Stadium ee magaalada Boorame taas oo halkaas ka socoto tartanka ciyaareed kubadda cagta ee qabatay wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee Soomaaliland Boos Mire Maxamed ee gaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi jidwaa wasaarad dadalintii ciyaaraha gobolka Awdal iyo masuuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi oo halkaas dhalinyarada kula hadlay ayaa waxay kula daadarmeen waxa weeyaan siyaasadda nimka dawladda cusub in meel walba oo dhalinyaro joogto loogu tago lana dhiirigeliyo insha Allah qaybtii hore dhamaatay baanu nimi ciyaarta waa final bin si yibin wareegyada dambaxray wareegyada dambena markay idin bilaabmaan finalka ugu dambeeya waanu ka soo qayb galeynaa waanu diimanaynaa waxa la doonayaa sports school inuu noqdo laf dhabarta isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliland oo dhan haddii la yidhaahdo sidaas maanu doonaynaa inuu wada wadno liigaga dhan waa la qaban doonaa insha Allah imikii hergiisu waa isku dhammaaday intii dhuweyda ogeydeen kan Boorame soddonka kooxoodna insha Allah si wanaagsan oo nabadgelyaha sii kahore inuugu dhammaaday inuugu dhammaanaya waxaa farxad maanta noo ah inaanu ka soo qayb galo tartankan oo wasiirku garwadeen u yahay sidii loo indhaindhayn lahaa ciyaaraha ka socda Boorame ama gobolka Awdalba kooxahan seerabiida ee soddonka ah oo la kala eegaya mihnadooda ciyaarood halkay taagan tahay qolo walba in ma garanaysaa meeqaamkay ku habboon yihiin la geeyo insha Allah bismillaahi karim wuxuu noogu dhammaan doonaa guul sida la sheegay tartanku wuxuu bilaabmay bishii 9-12-keedii maanta 16-20 noo socda wareeggii baa loo gudbayaa saddexaad baa imka dhammaanayo wareeggii kale loo gudbayaa kulli kubaddu waa barcad iyo barmadow waa la kala badiyaa waxaan ugu talagalnay in kubaddu inay isbarasho iyo isdhexgal iyo inay dhalinyaradu kula dagaalamaan tahriibka iyo muqaadaraadka iyo qabyaaladda iyo xeelan dhaqanka ee wanaagsanayn saacadda wasiir ku soo dhawow gobolka Awdal waxa maaragtay koobkan aan ku bilownay oo aan soo qaban qaabiyay wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha waxa aan jaaj gareynay oo aan maaragtay awoodda saaray dhalinyarta koobka ka soo qayb gashay oo iyagu ku soo darsaday wixii ay koobkan aan ugu qaban lahayn waxa kan casataa waxba kamaanu helin kambaniya waxba kamaanu helin waan isku tashanay waxaan ku bilaabanay in aan maxay haydanay isku tashigayaga guul ku gaadhno ilaa haddana si wanaagsan soo habsanaya waxa loo gudbayaa wareegii labaad oo hadda socda oo gabagabo maraya iyo waxaan rajaynaynaa in koobkaas uu ku dhamaado si guul ah tartankii kubadda cagta ee heerka labaad seribiidii si fiican buu imika gabagabo nagu yahay wareegii koowaad waxaan loo gudbi doonaa wareegii 16-ka walow maanta loo joogo wasiirka dhalinyarta ciyaaraha iyo agaasimihii guud ee waaxda ciyaaraha oo maanta indhendhen u yimiday garoonka Xaji Daar Stadium waanan warbixinadii kala duwanaan waan u dhiibnay Maxamed Xasan Ismaashad Bare Tarafishanka Ariel caasimadda gobolka Awdal ee Boorame.